halkani waa xaafada sabir iyo iimaan ee duleedka magaalada burco. Xaafadani oo ka baxsan magaalada ma laha adeegyada baahiyaha aasaasiga ee bulsho u baahan tahay, waxaana xaafadani ku nool dad jilisan oo u baahan gargaar caafimaad iyo mid maalba. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Xaafadani waa xaafada sabir iyo iimaan. Waxa weeye dad dayacan baa ku jira, dad xanuunsan ayaa jira, dad maxaan ku dhahdaa maatiya baa jira. Imika inanka yar waa agoon, aabba ma leh, adeer ma leh, adeer in adeer ma laha. Waxa weeye gabadh islaanta meesha ku haysata, haddii ku haysato dadkii soo raray meesha keenayna kamay daba tegin. Goobaha caafimaadku waa goobaha lagu badbaadiyo dadka dhaawacyadu soo gaaraan iyo xanuunada kala duwan, iyo sidoo kale hooyada iyo dhallaanka. Xaafadani oo ay ku nool yihiin dad badan oo ka fog magaalada ma laha goob caafimaad, iyadoona xanaanadii xaafadani ay albaabadu u laaban yihiin. Sidoo kale waxay cabasho ka muujiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Burco oo kaalintii ay ku lahaayeen nadiifinta iyo qaaditaanka qashinka xaafadani ka gabay. Dadkani jilisan ee ku nool xaafadda Samir iyo Iimaan ee ku dhow xabaalaha magaalada Burco ayaa sidoo kale waxay cabasho ka muujiyeen wakaaladda biyaha Burco oo ay sheegeen in aanay wakaaladda biyuhu u ogolaan xaafadda in biyo la geliyo, isla markaana iminka masaafo dheer ay booyaduhu uga soo dhaamiyaan biyaha xaafadda. Ma markarno, waxaan waa qash haama malihin meel dowlad ma aragno, cid ma aragno, barasaab nooma yimaado, maayir nooma yimaado, cid allaale cid noo timaada ma jirto. Dadka dan yartay halkaa lagu soo tuuray ayaanu nahay. Wax allaale waxaanu hayno xaafadda, waxaa hayda macaadhu ka maraya xaafadda, wax noo soo galaa anagu ma aragno. Dad masaakiin oo dan yara, dad bukaana, farmasi qura ma camalihin. Wakaaladda biyo ma aragno, halkaasay yimaadaan, waxba biyana nooma soo daayaan. Marka waxaan haysata iskuul la'aan, iskuul la'aantan aad iyo aad iyo aad uga cabanayno, duweynaha gaarsiinayno. Anu Soomaaliland leenahay in laga soo gaaro arday la'aan, ardaydii dad anagu duunyo ma dhaqano, duunyo ma dhaqano, duunyo ma dhaqano, awlaad baan dhaqanaa, awlaaddiina way naga saaqday. Yaa, marka waxaan jecelahay inaan muraadno soo jeer buu nagu yidhi biyaha, biyo waa kan waa taangigi, way dhex jiifaan. Laakiin hadday dhex jiifmay indhahaanu kagala baxayna. Indhaha kagala bixmayna wakaaladda biyo ha noo timaado, ha noo dududo. Haddii aanay noo duduwayn, halkaa keesta ha nooga samaysa, aanu ka iibsano daraanka biyaha. Waayo taangigu wuu buuxaa, qasabadaha biyaha jiifa, haddana anagu waanu biyo la'aanay. Abaare keenta baanu nahay, Ilaahay mooyaane wax meelkaa nagu ogina ma jiraa. Ilaahay mooyaane wax nagu ogina jiraa. Dowladda nooma timaado, isaan kale nooma yimaado, halkaasaanu ku xiraysana. Ismaa dadku muuqan aad aragtay. Ma wadaago cunto, maalka looma sinna, nin mashquulka ah oo malyumaad iska haysiyo miskiinkaa dirisa. Haddii uu martidiisa ka mashaqsan lahaayo, waxaanu muddo haystay isku mooday Maraykan. Malagii qabaya cidan ma rasitaa, maalintii helaa ka maroojiyaa, waxaad maanta sidaa kaa madhnaaday birri. Xaafadani Samir iyo Iimaan ee ku taala duleedka magaalada Burco sidoo kale ma laha dugsi waxbarasho oo ay ardaydu wax ku bartaan, iyagoona ardaydu ay u lugeeyeen magaalada gaadiid la'aan awgeed. ugu dambeyntii, xaafadani ayaa ah xaafad ay ku nool yihiin dad jilisan oo intooda badan ay yihiin dadka ay abaaruhu ka saareen xoolahoodii, iyagoona dadkani u baahan taageero dhan kasta. Cabdillaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Telefishinka Caalamiga ee Ariyal, Burco.